shirkada op ic somalilan coabration o sc oo maalgelin dhaqaale ka helaysa shirkadda ay leedahay dowlada taiwan oo lagu magacaabo c b c coraboration ayaa heshiis saami qaybsay oo shidaal lagaga baadhayo somalilan la gashay cannal energy oo hore u haysatay boqol kiiba boqol xuquuqda shidaal baadhista ceelka sl p oo ku yaala bariga dalka shirkada jannal energy ayaa shaacisay inay heshiiskula gashay shirkada o sc inay la wareegtoq laanshiyaha xuquuqda shidaal baadhista ceelkaasi halka shirkada jannal energy sii haysan doonto saami dhan boqolkiiba coob iyo conton waxaanay noqon doontaa shirkada gacanta ku hayn doonta hawsha baaditaanka shidaalka war-saxaafadeed ay soo saartay shirkada cannal energy ayaa lagu sheegay in xukuumadda somalilan ay ogolaatay heshiiska dhex maray labada shirkadood sida lagu sheegay warka asoo baxay maalinimadii shalay ee labaatanka bisha disembar labada kuy kob yo labaatanka ayaa waxaa lagu yidhi baloogan sahaminta lagu samaynayo ayaa lagu tilmaamay mid rajada laga qabaa aad u sarrayso waxaana la qiyaasay inay ku jiraan in ka badan shan bilyan oo foosto oo saliida iyadoo laga shidaal qaadanayo xogta ka soo baxday sahamintii lagu sameeyey sannadkii laba kuniyosideed iyo tobankii shuquraafi ahaan waxaa lagu tilmaamay inuu la mid yahay dalka yeman warku waxau intaasi ku daray in ay labada shirkadood ee janal iyo o s c ay si wada jira u fulin doonaan mashruuca shidaal qodista ee bartamaha sanadka labada ku iyosadeyo labaatank waxaana kharashka ku kacaya qodista ceelka lagu qiyaasay afartan milyan oo dollar somalilan waxay leedahay dhul dhihin oo rajo heer sare ah laga qabo oo aanay cidibo sahmin waxaana ka muuqato arrimo badan oo cid walba ku khasbaysa inay ceelal shidaal ka qodaan sidaa waxaa yihi mike adams oo ah agaasimaha farsamada ee shirkada jenal energy waxaanu intaasi ku daray sayaxa saliida dul ceegaagta in shidaal ku jiro mike adams waxa uu sheegay in kafaa-iideysiga khayraadka dihin ee somalilan waxtar ballaadan oo dhaqan dhaqaale u leeyahay shacabka ku dhaqan deegaanka iyo guud ahaanba dalka jamhuuriyadda somalilan inta ay hawshu socoto wax soo saarku wuxuu noqon doonaa mid qiimo jaban oo aan cimilada waxyeello u geysanin waxaana faa-iido la taaban karo u noqonaysaa dadka deegaanka iyo dowladda ba somalilan waxay haysataa fursado badan oo ay tahay inay ka faa-iideysato ayuu yidhi mike adams dhinaca kale safiirka somalilan ufadhiya dalka taiwan denjira maxamed xaaji ayaa ka hadlay heshiiska shidaal soosaarista oo maalgelintiisa ay bixinaysa dowladda taiwan danjira maxamed xaaji waxa uu sheegay in heshiiskani kamid yahay xidhiirka iskaasho ee u dhexeeya dalalka somalilan iyo taiwan ee horumarinta dhinacyada dhaqaalaha gaar ahaan waxsoo saarka tamarta iyo khiraadka dabiiciga danjiruhu sheegay in heshiiskani ku yimid wadaxaajood saddex geesood ah oo muddo sanad ku dhow usocday somalilan cernal energy iyo dowlada taiwan waxa uu xusay in dhinaca somalilan ay wadaxaajoodka u matalayeen safaaradda somalilan ee taiwan iyo wasaarada maclinta iyo tamarta somalilan halka dowlada taywanna ay matalaysay shirkadda c b c danjire maxamed xaaji ayaa qoraal kooban oo uu maalnimadii sharay soo saaray kaga hadlay geedisocodka uu soo maray hirgelinta heshiiska maalnimadii sharay qalinka lagu duugay kaas oo uu xuseyne suurogelisay dowlada taiwan oo maalgelinaysa shidaal qodista sanadka labada kuniyo sadex iyo labaatanka laga bilaabi doono somalilan danjiru waxa uu qoraalkiisa ku yidhi muddo sanad ah wada hadal saddex geesood ahaa ee u socday dowladaha somalilan gaar ahaan xafiiskayga iyo wasaarada macdanta iyo tamarta oo dhinac ah iyo shirkada weyn lyhay dalka taiwan ee c b c iyo welibana shirkada channal <muchas> energy guul ayuu kusoo dhammaaday allamahaddi haga gaadhe qodista shidaalka waxaa lagu maalgelin doonaa boqolaal milyan waxaana insha allah dalka uga soo bixi doonaa balaayiin lacag ah oo dhaqaalaha waddanka wax weyn ka bedeli doona marka lagu guulaysto soo saarista shidaalka jamhuuriyadda somalilan hamigeennu waa somalilan oo dhaqaale ahaan xoog badan mustaqbalka dhow ayuu yidhi injire maxamed xaaji